lacagta kunka shilin ee soomaaliga ah ayaa maanta si toos ah looga qaatay dhammaanba goobaha ganacsi ee magaalada muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga cabdiqaasin macalin axmed. Mahadsanid. ciidamada Itoobiyaanka ee degan deegaanka Jaweel ee u dhow degmada Baladweyne ayaa saaka waabarigii hoobiye lagu weeraray. Faahfaahinta warkaasi waxaa Baladweyne inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Axmed Barrow. Daawadayaal, halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka ETN Boosaaso, waxaana idinku soo foolay waa xubnihii dhaqaalaha isboortiga iyo weliba saadaasha, balse warkii dibadda. Mahadsanid Iimaan Maxamed Gaani. Waa xubintii saadaasha cimilada ee warka caalamka ee telefishinka ETN aad ka daawataan saacadahan oo kale ugu horeyna. Boosaaso.